ولدو كلبيه وحي لاين با ليلي 13 كل نوفمبر الله لا صار تاريخ ديوان جلنتي واين خليهدي كو بلاوانتا 13 نوفمبر وي بلنتين امان يبغادين ايانو سو جيدينيا عيدمدا كلا دوون ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ku aamanayaa wadkaysiga duruufaha adag ee ay ku jiraan una dulqaataan waa ciidankeennii waa innamadeennii waa hablaheennii waxaan u jeedinayaa eray dardaaran ah oo ah dastuurka iyo shuruudda dalku waxa idinka reebeen kumilanka siyaasadda iyo murannada siyaasadda sidaa darteed waa inaad ka dheeraataan ka qayb noqoshada murannada siyaasadda dastuurka waxa uu muwaadiniinta u damaanad qaado xorriyadul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda waxaan ka xumahay inaanay weli dib u helin xorriyadoodii saddex ka mid ah saxaafadda Soomaaliland ee madaxa bannaan oo weli xidhan cabdiraxmaan khaliif maantana waa xuskii qaranka oo inalama i dabaaldegin waxaan soo jeedinayaa xukuumadda kulmiye in saddexdaa saxaafiin xorriyadooda sida ugu dhaqsaha badan loogu soo celiyo walaalayaal shacabiga Soomaalilandow ma suurtagalba xabar doorashaa ka dhacaysa hargeysana kama dhici karo doorashadu waa inay waqtigeedii ku qabsoontaa diiwaangelintii waa inay xilligeedii ku bilaabantaa 13 noofambar weeye ballanteen olada wax kulmiye waxay ilaahin baa layidhi 13 kul noofambar ha laga saaro taariikhda salaamu calaykum.